wararka ka imanaya libiya ayaa sheegaya in magaalada bengazi ee laga sifeeyey uurada xagjirka ah sida uu sheegay taliyaha ciidamada maamulo bariga libiya genaraal khaliifa xeftar ku dhawaaqistan ayaa daba socotaa gebagabaynta saddex sanno dagaal socday oo udhexeeyey ciidamada xeftar iyo maleeshiyaad xagjira xefter ayaa ka soo horjeeda dowladda qaramada midoobay aqoonsan tahay ee triboli qaalib xasan baaruud ayaa warbixintan inoo haya oo lagu soo gebagebeeyey gacan kuhaynta magaalada bangaasi jiidda dagaalka ayaa ku koobnay dagaan laba kilomiter ah oo ku yaalla xeebta magaalada askar badan ayaa labada dhinacba kaga dhintay dagaalka waxaan weerarnay qiyaastii soddon daqiiqa ka hor dhaawac iyo dhimasho way jiraan ciidanka gaarka ah ahaan waan ognahay xilliga ay argagixisyada halkan ka bilaabatay ma dhoweyn argagixisyada iyo nooca is isba waan sii wadaynaa inaan la dagaalano anagoo uga aargudaynauwasababtoodanayhogaamiyaha ciidanka isku magacaabay ciidamada bariga libya jenaraal khaliifa haftar ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba bangaasi xoreeyeyjenaraalka oo ku hadlaya eraya diblomaasiyeed oo aan hore loogu aqoon ayaa sheegay inay bangaasi hadda gashay weji cusub oo ah ammaan nabad iyo dibuhshiisiin dagaalka gacankuhaynta magaalada labaad ee libiya ayaa ahaa mid u dhexeeya ciidamo daacad u ah haftar ciidammo isaga diidan iyo shakhsiyaad daacadu ah ururka isku magacaabay dowladda islaamka laakiin dagaalka ayaa sidoo kale calaamad u ah siyaasadda cakiran ee dalka burburka ciidammada iyo khilaafka guud ee libiya gobolgobol u kala jaray jenaral haftar waa nin dadku ay aragti kala duwan ka qabaan dadka rayidkaa ayaa u arkay nin soo celiyey amnigii iyo kala dambayntii magaalada halka ay kuwo kalena ka walaacsan yihiin hamigiisa siyaasadeed beesha caalamka ayaa weli dabada ka riixaysa sidii loo gaadhi lahaa heshiis siyaasadeed waxayna ka welwalsan yihiin in tallaabada jenaral haftar ay wax ka beddesho miisaanka iyo isudheerlitirka quwadaha libiya waxaana macquula in guusha ciidamada jeneral haftar ay dagaal u horseeddo qaybo kale oo ka mid ah dalkan burbursan